حكومة الصومالي لنا يا جواب كبحيسي هذا الكيكا صوية لي بدحوينها بوتلان إسوغا وسيركا وسارة دوخر مرين تبيها سلبان علي كوري جواب سينا يا دولة دا بوتلان نو دل استاغا نغولا دورا صوية راي إنكا وضيقا صدح دا قبل كا مدح دا قال كعيو إيو قرو إيو بوساس إيو بوتلان horta marka ugu horeysa wadabka ugu horeysan isdul taagaya waxa weeye diinta islaamka ka garow jooga iyo ka burco jooga iyo ka ergaabo jooga iyo ka argeysa jooga iyo ka galkac jooga diinta islaamka ay wada haystaan diinta islaamka cid ku kala duwan ma ogi sagana og meesha aan diinta gaarka lagu kala haysto keenista ciidamada uu aad ugu dheeraaday ee gobolka Sool keenistiisa ciidanka malaha uusan la socone waxa ciidanka keenay dadkii deegaanka u dhashay waxaana madaxweyne dalka markaa ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin goobta ay degan yihiin markuu gaaray siilaayna madaxweyne ma ahayn ninka la yiraahdo muuse biixina iska bedel taariikhda iyo siyaasadda dalka iyo soo jireenkii Soomaaliland ayay muuqataa inuusan wax sida ay wax isu soo bedeleen ka warhan isirnacayb waxaan leeyahay dadka Soomaaliland iyo dadka Puntland wax isirnacayb oo ka jira ma jiraan waa dad kamida dadka ku nool geeska Afrika wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu waxa uu ka hadlay awoodda ciidanka jooga tukaraq ee u diyaarka inay difaacaan dalka dirmaha ciidankan ciidan beelaysano warbaq ee wiil uu meeshu doonana imaanayo meeshu doonana u dhaqaaqayo waa ciidan kumaan iyo kala dambayn iyo civilian leh oo go'aankiisu meel la ka baxo meel la ku dhamaado awood kasta oo kaga timaada cid kastana u diyaara inay talaabo ka qaadaan yaryar ee farakutiriska ee dhulbahante ee tolaayda maalmihii ugu dambeeyay lagu keenay in ciidamada Soomaaliland xaggooda hore la soo dhigay si loo laayo ama ay xabadu ugu horeyso kuwa dhulbahante taasoo macnaheedu yahay in maydka dhulbahantuhu bato oo aan markii hore ku jirin islaanta indhaha leh way garanaysaa ujeeddada ka dambeysa inaan dan loo hayn ee laga dhiigaynayo waa iyo sababta kuwa dhulbahanta dabka loo soo saaray ee lacagta iyo tolaayda lagu keenay ee tirada yara front hore loo soo geynayana waa la garan karaa madaxweynaha uu ka hadlayo muuse biixi cabdi madaxweynaha annagaa doorano inqilaab dalka kuma uu qabsan dadka Soomaaliland oo dhan baa waxay ku doorteen vote 350,000 oo qof yaa codka ugu riday ee sidiisa 32 xubnood kuma uu soo bixin waxaana run ah oo xaqiiqa oo aan been laga sheegin oo coordinationkeedii lahayaa ilaa kacaya oo garowga u jirta 32 kilomitir in madaxweynaha maanta fadhiya looga footeeyey ee nin inqilaab ku qabsaday inuu sanahay xashaanilah axmed maxamed maxamuud axmed koobi telefishinka badcast 24 hargeysa.